wasiirka arrimaha dibadda dalka Literia Cusmaan Saalax iyo wafdi uu hogaminayo ayaa maanta ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya sida ay ku warramayso warbaahinta dowladda ee Soomaaliya. Dowladda Literia ayaa dadaal ku doonaysa inay ku hagaajisato cilaaqaadka dalalka gobolka taliya markii ay la heshiisay dalka ay dariska yihiin oo in badan colaado ka dhexaysay ee Itoobiya. cunaqabateynta caalamiga ayaa saameyn kadib markii lagu eedeeyey inay qaska waddo gobolka ayna taageerto argagixisada. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Itoobiya ayaa codsatay in Literia laga qaado cunaqabateynta qaramada midoobo saareen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa bishii hore booqasho ku tegay caasimadda dalka Literia ee Asmara. Booqashada wafdigan ee Literia ee Muqdisho soo gaadhay ayaa loo arkaa tallaabo loo qaadayo hagaajinta xiriirka Soomaaliya iyo Literia oo muddooyinkii u dambeeyay mugdi ku jiray. Cali Cabdi Jaamacan, qamcar telefoonka badacas, Hargeysa.